dadkan culimadan koonfurta iyo wax qarxilaysa aba al shabaab ha noqoto aba qeyr ha noqote maanta halkaas la idin ka baahan yahay iskaga taga maatada iyo caruurta iyo dadkan aan qarxilaysan maanta hadaydan fulay ahayn ninkii maanta islaamka wax u taraya ha ka qayb galo de jihadka falastiin waxaan leenahay halkaan waxaan ugu nasteexaynayna hadaydan de bal ragii oo dhacay jihad baan wadnaa ee khaasan Soomaalida aha ee koonfurta u badnaa iyo mid aan kale culimo aba way u furantahay maanta inuu fahad jihadka ka qayb galo inay masaajidada ugu qunuudaan in Ilaahay Falastiin nasriga siiyo gaalada jabiyo oo Ilaahay inuu nasriga siiyo oo gaalada isku soo baxaysatay ee ard wadankii muqaddaska ahaa ee ardalkii muqaddaska ahaa isku soo baxaysatay Ilaahay ugu shaqeeyo nasriga sii dadka islaamka Falastiin gaalada iyo yuhuudda soo kaashatay shan qaarood miskiin min Ilaahay u jabiyo ciidamadaadii deynana abaabil Ilaahay ku sal shimraagi halkan waxaanu ku nimi aniga oo ah Sultaan Axmed Chief Aqil Xuseen Chief Aqil Libaax iyo Muuse inaanu u ducayno islaamka gaar oo dhan isugu timi ee shanta qaaradoodba laga soo wareeray ee Falastiin inaanu u ducayno in Ilaahay nasriga siiyo guusha siiyo gaaladana jabiyo ayaanu halkan u nimi aanu u ducayno saacaduna Ilaahay saacadii jaabo ka dhigo oo waqtigii salaadde islaamka daafaca adduunka jooga wixii af Soomaali ku hadlaya ee hadalkayga maqlaana waxaanu dareensiinaynaa oo xasuusinaynaa inay masaajidada ugu qunuudaan in Ilaahay Falastiin nasriga siiyo gaalidana jabiyo salaad walba ay ku qunuudaan oo islaamku hadaanay xoolo iyo maal iyo ciidantoona u diri karayn inay masaajidada uga duceeyaan dadka islaamka ee gaalada dhan isugu timi oo salaad walba ay ku qunuudaan oo Ilaahay uu guushayo nasriga sii dadka islaamka ee Falastiin gaalada iyo yuhuudda soo kaashatay shanta qaarood miskiin min Ilaahay uu jabiyo ciidamadaadii deynan abaabil Ilaahay ku sal shimraagi hadaa quwad leh Ilaahay waxaanu leenahay dadkana islaamka ana wada fahansii islaamnimada islaam iyo gaalba la sulaynaya cid maahe waxaanu leenahay islaamku wuxuu xaq iskugu leeyahay inuu ducatal qaayib in loo isku duceeyo marka waxaanu leenahay culimada iyo cid kasto muslimaba maanta inagu waxaynu duco iyaynugu leeyihiin masaajidada ha looga qunuudo culimada iyo imaamiyadu arrinkaa waa idinku fardalcayn inaa u qunuudaan oo islaamka ducatalqaayib wax laysugu leeyahay waana arrin islaamka xaq ah in laysku duceeyo oo Ilaahay inuu nasriga siiyo oo gaalada isku soo baxaysatay ard wadankii muqaddaska ahaa ee ardalkii muqaddaska ahaa isku soo baxaysatay in Ilaahay ka jabiyo waxa weeye waxaanu leenahay arrinkaas aanu idiin marinaynaa baaqaas aanu idiin daraynaa baaqa labaad ee aanu rabno inaanu iyana aanu marino waxa weeye aanu halkan ka sheegayno ciddii de jihaad qabta jihaad rabta way qabar kartaa khaasan nimankan jihaadka la isku waafaqsan yahay inuu xaq yahay waa kaa culimada islaam isku waafaqsan tahay inuu xaq yahay ninka ku dhintaana uu shahiid yahay markaan waxaanu leenahay dadkan culimadan koonfurta iyo wax qarxilaysa aba al-shabaab ha noqoto aba qeyr ha noqote maanta halkaasaa la idin ka baahan yahay iskaga taga maatada iyo caruurta iyo dadkan aan qarxilaysaan maanta hadaydan fulay ahayn ninkii maanta islaamka wax u taraya ha ka qayb galo de jihaadka Falastiin ha qabto wadooyinku way furan yihiin waxaan leenahay halkan waxaan ugu nasteexaynaynaa hadaydan de bal ragii oo dhacay jihaad baan wadnaa khaasan Soomaalida aha ee koonfurta u badnaa iyo mid aan kale culimo aba way u furan tahay maanta inuu fahad jihaadka ka qayb galo kaasana jihaadkii xaq ahaa ee dhabta ahaa waxaanu kaloo leenahay in loo isku ducayo anaguna u ducaynaynaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in nasriga Ilaahay siiyo in nasriga Ilaahay muslimka siiyo in nasriga Ilaahay muslimka siiyo innagana gaaladana Ilaahay jabiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa Masha Allah soo dhawaada
لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قولهين وقوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121